السلام عليكم أصحاب تقالي إيه وإذن سلام لمن تين ملك استو أدونك أكجوكتين قلب وناكسن قلب ينو تهي وحايد الله هي قلب وناكسن أصحاب تسوق دوادة ميشان وحانو سو دياري وحير أو قحوة إيه إن سوق دوادة أصحاب تيالي سمرتيين ما أنت فيديو جين وحاوغ هاد لينا سؤالات بدن أو قبدا يسوي ديين إن قبدا هجنال كوحيرنا يسوي ديين إن أو لابد الفيديو قدن بي سؤالات بدن يقبدا يسوي ديين أو كساب سن تيمها waxay dhihiin timaha kasoo hadal oo gugu aayaan waxaa jirta gabar oo soo weydisay idana videoga hadda u dambeeyay oo idhaahday timaha in wax walba aan ku sameeyay maskaat waa mariyay in saliidaha sidoo kale yani wax walba aan ku sameeyay oo nafaqo ah haddana wali way iga go'eysaa tintii ee waxay dhahday iga kasoo hadal yani kasoo hadal in timaha gugu aayo marka asxaabta ee timaha gugu aayo asbaabo badan keenay yani sababo badan keenay timaha inay gugu aan in waxaan ka koow ah jilicsada ka koow Soomaali hadii aan ahay waxa waay jilicsa marsana jilicsada in waxa waay timaha aad u haleysa waa googoysa in nafaqada ka qaada tinta biyay leedahay biyay ka qaada waa qallajine waxa u sababta tinta inay qallasho ay googoodo ay siibanto iyada oo sababayso kamaan waxa u sababaysa tinta inay dheeraweyso la ino kiimika aan amarso tintii waxay noqotay timo waxay noqdeen oo dhinteen yani waxaa kaloo sababaya tinta inay gogo'do oo ay hoos ka soo siibanto ama ay jajabto waxaa kaloo sababaya kalarkana waa sababaya kalarka asagana waxa waa siiba kalarka waxa waaye oo meeshka aan dhahno anaka meeshaan dhahnaa waddankan aan joogno waxa waaye kalarka oo bawdarka ah oo caddaanka ku imaada iyo buluuga oo biyaha oksijiinka lagu qaso waxaa loo isticmaalaa koofeerada ama saaloonada laga isticmaalaa kalarkaasna aad u xun yahay timaha ugu qalajiya biyuhu ka qaadaa wuxuu u sababaa yani tinta inay bixi weyso inay jajabto inay yani hoos kasoo siibanto jilicsadana kiimika ay leedahay kalarkana asna kiimika u leeyahay taasa u sababta tinta inay gogo'do inay jajabto inay bixi weyso ay dheeraaweyso ay qalasho kaasa u sababo marka waxaa fiican in jilicsada oo kiimikada leh aan ku bedelano oon iska dhaafno oon ku bedelano maskaadka oo dabiiciga ah oo timaha jilciyo waxaa jiraan maskaad dabiici ah oo timaha jilciyo siiba maskada oo nashada ama waraangada nashada waxa waaye maasha allah brotiina ka buuxo timaha aaday u jilcisaa aaday u qurxisaa marka axsan intaan marsa lahayn wax kiimika ah oo timaha naga haleynayo waxaa fiican inaan ku bedelano maskaadka dabiiciga ah sida jilicsada camal timaha u jilcinayso haddii aa rabtid isbuucii laba jeer saddex jeer aa marsa kartaa nafaqana way kuu siinaysaa tinta wayna kuu jilcinaysaa waxaa kale oo asagana oo sababa tinta inay markino ay daadato ay soo gogo'do waxaa sababaayo fooneeyaha badan fooneeyaha asagana timaha wuu qalajiyaa timaha wuxuu u sababaa asagana in tintii ay gogo'do laakiin tinta qaleelka u daran tinta waxaa fiican inay qoyantahay markasta yacni ay ratuuba leedahay haddii tinta ay qalasho way soo gogo'eysaa marka fooneeyahana waxaa fiican in layska yaray isbuucii hal mar camal la fooneeya haddii la fooneysanayo waxaa kaloo asagana timaha sababo in markino ay soo gogo'do haddii tintaada aad si qalad ula dhaqantid waxaa jira video hore aan kusoo hadlay tinta si qalad haddii loola dhaqmo oo markii la dhaqo shukumaanka xoog loo isticmaala tinta lama joojiyo tinta iyadoo qoyan la shanleeyo waxaasoo dhan waxa waaye tinta waxay u tahay dhibay u tahay yacni waxay sababaysaa inay tinta kaa halaawda ay kaa gogo'do marka inaa iska ilaalino waaye oo si markino oo sax ah tinta aan ula dhaqanno insha allah waxaa kaloo tinta sababaya inay iyadana ay kaa daadato waxaa kuu sababaya dhiig la-aanta way sababtaa faqri damka waa sababa asigana inay tintii kaa gogo'do waxaa kaloo sababa qofka markii oo miisaan badan oo iska dhimo asagana wuxuu u sababaa timaha inuu ka gogo'o iyo qofka markii oo vitaminaadka uu naaqus ka yahay qofka markii oo vitaminaadkiisa uu naaqus yahayne timaha wuu ka gogo'aa waxaa kaloo jiro asxaabta gabadha markay dhasho kabacdi yacni in markina oo hormoonka u isbedelayo hormoonkaas oo isbedelayo sababtiisa asagana wuxuu sababaa in timaha ay soo gogo'aan weliba markaasito timaha waxay uga go'aan si xaddaaf ah si daran ay uga go'aan yacni arrin ana igu dhacda waaye waxaa jirtay mar aniga markino oo aan dhalay oo kabacdi aan isku arka timahayga iko maasha allah aad u badnaayeen oo aad u dheeraayeen waxaan arka timihii oo aad iga go'aayaan marka tintii maalinba maalinta ka dambeysa waa sii go'eysaa marka dambe waxaan gaaray in tintii markaan shanleysto yacni sacabkayga oo buuxo ay soo go'eyso marka wax kastoo sameeyana tintii waa istaagi weysa inay sii darsato ma ahine
marka dambe waxaan sameeyey waxaan tagay isbitaal aan tagay waxaan u tagay doktorka oo maqaarka doktor jildiyay dhahaan doktorkaas u tagay oo maqaarka ku xisaabsan doktorkii marka wuu ibaaray bacdeen wuxuu dhahay waxa ku haaya waa weydiiyey waxa ku haaya waxa waaye u dhahay maxaa la dhahaye naaqus oo waxa waaye vitamiinaadka waaye vitamin b two alifaa kaa maqan marka waxaa ku siinayaa hoo dhahay waxaa jirtau yiri maxaa la dhahay daa waxaa jira daawooyin oo madaxa lagu shubo xataa daawooyinka madaxa lagu shubo wax ma kugu tirayaan waxaan ku qorayaa hoo dhahay cirbado oo laga qaadanayo sinta laga qaadanayo bas cirbadiio ii qoray cirbadii marka waxaa lay durayay afar maalmoodaa lay durayay afar maalmood ka bacdi maasha allah tinteeda sida hore iigu soo noqotay weliba waa kasii fiicnaatay yacni markii oo vitamiinaadkana uu naaquskaa yahay ama adi aa tahay hooyo oo dhashay markaa isku aragtid in tintii ay si xaddhaaf ay kaaga go-eyso iyadana saas waay timaha yacni waxaa u baahan tahay vitamiinaad inaa qaadatid ama isku durtid ama aa cabtid marka haddii adiga timahaaga ay si xaddhaaf u go-een oo timahaaga yani si yani iska caadiya u go-aayaan waxaa sameyneysaa ka hortag oo waxaa sameyneysaa oo aa u badineysid maskaadka maskaadka brotiinka inaa u badisid saliidaha camal saliidaha inaa isku dardartid ood kululeysid oo aa marisid oo maaska tinta uga dhigtid oo kabacdina aa yani afar saac shan saac kabacdi aa iska dhaqdid waa ku jiraan janalka hadda kahor waa soo geliyay saliidaha maskad laga dhiganayo oo la kuleynayo xamaam maa ayaa lagu sameeyaa markay saliidda ay kulaatane waa marsaneysaa tinta waa aada iyo aada ku anfaceysaa tinta waa ku qoyneysaa vitamiinaadna waa siineysaa lain saliid kastaba vitamiinkeeda wadataa marka sidoo kale iyadana waxaa la rabaa inaa markino maskaadka brotiinka u sameysa tinta si tintaada ay u qoydo tinta markay gogo-do waxay u badan tahay marka tinta ay qalasho markaas ay sababtaa in tinta ay kaa go-do marka maskaadka brotiinkana muhiim waaye in markino oo aa isticmaashid oo ku dadaashid maskaadka kale oo sida maxaa la dhahaye waa ku jiraan janalka waa soo geliyay insha allah kuwo kalena waa soo geli doonaa sida badirkutaanka falaxsiidka iyo xinaha iyo qasilka iyo maskaadkaasna aada timaha ugu fiican yihiin timaha way dheereeyaan way qurxiyaan maasha allah maskaadkaasna yacni inaa ku dadaashid waxaa caadi ah yacni asxaabta in tinta yoomkii ay boqol xaba go-do shay caadi waaye dhakhaatiirta saasay ku dhahayaan tinta in markina oo yoonkii ay boqol xaba ay kaa go-do tin waxaa lagu leeyahay tinta yacni shay caadi waaye dabiici waaye yacni masaajka timaha la masaajeeyo oo lagu masaajeeyo saliidaha aada ugu fiican tahay tinta siiba waxaa fiican saliidda qumbaha in lagu masaajeeyo lana masaajka wuxuu kaa saacidayaa in dhiigga uu socdo yani dhiigga inuu socdo uu kaa saacidayaa masaajka yani caafimaada ugu jiro madaxa iyo timahaba masaajka aada ugu fiican yahay tinta waxaa kaloo u fiican tuunta iyo basasha go-itaanka tinta aada iyo aada ugu fiican tahay iyadana tuunta iyo basasha waxaa kaloo u fiican dacaarta timaha in markina loo isticmaalo maskaadka lagu darsado waa fiican tahay waxaa kaloo fiican jaridda tinta hoos laga jaraayo tinta haddii markina aa ku aragtid inay qalashay oo aflaaqaan dhahnaa aflaaqada inaan lagu dhaafin haddii kale aflaaqada waxay sameyneysaa horey usii soconeysaa yacni tinta dhan ay haleyneysaa waxaa fiican in laga gaaro mar kasto tinta hoos laga jaro waxaa rajeynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen videogeena maanta oo ka faa'iideen haddii aa ka hesheen la wadaaga asxaabtiina iyo eheladiina walaalihiin haddii aa nagu cusub tahayna soo dhawow gacmo furan kusoo dhawow janalka subscribe dheh beelkana furo si video walba aan soo gelina uu kuusoo gaaro waxaanoo ballan eh videoga dambe insha allah waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.